ninkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan arhoodi hoodi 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 war ilaahay nama hoojiye ma hoodi hoodi allah maqnada ayaantaan dhokeynta salaadu war hoolaha seen heli hoos kun lay fidiyasana hoola seen wayday waan haseen heli nima yow may ka daawaday urur kali lay salmuru ya jaqan fadee wari war war salmuru leero mugordaano war ka suubsali eri may aray ururka hoos fidiska i xamashada iyana hog hogta eri hatta toosan dali eri ay falaaseli eri hilwiin aan fadee wari ay madan ay wali eri markaas may aray xamasho absu habaarna taagdaru lan li le madan ay wari eeda hakeen dhawaana li eri hilkaas si insheen nima yow moqonaashada intaas ka moqonaay warkaaga waxaan u fahmay inaad xan fresh noodid war waa hel jira oo shaqo jira oo magac jira maadaan noo dooray waxa aad sheegaysidniyo war hilkaasi qurba joogto ku fiicnaaye ma kala fog la siiyo war hadduu qurba joog xil raba yahay ma is soo xiro ogoy ambar shireedii leen difdiide abdulla ma arag waayo ogoy ambar owlaada aanan ka saanka tabtay abdulla war kaasi ilma aan isiin maaye allow yow sanka aabin musuqa soomaaliya ka jira waa umaleeyneen in ogagu ilmihii saanaha ka cabay inuu gaarayo oo abdulla ma ilmihii oo qadsan oo caanihi cabay ilaahu hana caabeyn war hadaysan ma sayr sanayn waa tan ambar sheegaysa waraysadu alla ilaaha iroole eebo wiwo warnamiyo ino aw mansuur roobo madaxtanimada lan ku reebo korna anmadi horbo ogaay salaadintu maqnaa malinka aan ugu soo biiri warantina san fidi meega mudug kasheentay roor eh bilaay walan budbadsaday anina budbadsaday widay waayaabe ninka aw noo keena ma xil doona warayantan dawladda waxa ku dhahay cudur la yiraahdo gadgadoon maanta waxay ogolaatay bariye diideysa warmane usubana wiliishay wa dheego jirni wal gadgadi hakii laga doomeena laga jago warkaaga dhex galin maanta waxay diidan bariye ogolaan haasha hadda abu masuur roobo waa tiitir doorasho ma gali karo haddana waa ogolaataa la yiri war dawlad saas looma qiimeeyo waxay diido ama ogolaato wax ka bedelana ima kara ayagayna ku goan qaadanaysa war soomaa jugujug meesha aad joog war may dheega jiray diyaar buuba soo diyaar galo umata dawladda reer sheemay gorda waa dheega jiray dawladda facebook wala ka goraas saasay maaha war warkaasi axmed waran la waadiidayniyo adiga yaa wooga war ma qaadi jiray war mooshin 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 ka hirshabeel la kalahay oo waaril kuwada lu guray inoo hun gurley hay ogaani mooshin ka dambay mushaar waydiisa hay waar markii uu jowhar dikari walbu wariyal arayaan isku weeri waa idin qodbayna haya kaari ayari mashruuc badan balan gaadi inoo lu furo baarlamaanka la agayo inoo afkor ay inga sheegi markaas may ku waladeen waadhe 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 hajira hajoga hajira hajoga afwaahu nawi show mer jarnaysan ebo waare ama kis normal yaan taageereyna benkii lagu maago inuu beesa ku dhiibo horta suma banana musugi anay masugi sin sheegaseen leeyahay war madaxweyne xayf waa hadlay wuxuu yiri shirki madashi garowe oo maamul goboleedu waa sideedii dawladda federaalka ahna wali walaaq qiimay wadaa baarlamaankuna arintii waa ku mashquulsan yahay garowe markaas ugu tagnaa insha Allah waxaan ku toosineyna guriga bambasi ay ka ha garowe madaxda geed leen aniska seedaasa markaas wal hal yaayan bulshada Soomaalida nan sheegdoyniyo warneyo ninkan xaaf ma dhageysane xaaf wuxuu yiri madaxda Geedlaan Nairobi aan iskula dhacnay anagoon balansanayn hoowal meel biyaal hunguri jeeyay dheega jiray hunguri meeliga kulmiyay baan dhesko wili qaraab kimiyay wadaan war afka suubsado xishooda war dhawaadinka naxag xaganaye dawladda nabad iyo nololeyn la taageero maxay idin diidan war hadii wax la taageerayo xisbiga nabad iyo horumar in la taageero maxaa ku diiday warnimay muhurdaad ka soo kacdeen war hoob walba la taageero xisbiga salmuruux ma taageertana war xisbiyadan aad sheegaysiin haweenka soomaaliyeed wax ma ku leeyihiin warnimaya wax libaano ka dirsan baarlamaanka soomaaliya waxay yidhaahdeen hanti dhowrka qaranka ma madax banaana war maanta madax ma ay ka xireen war hoobuse madax banaanayna sidii kii hore lundugudi malan dugudo war xildhibaanka cusbaayo kursiga gatay wasiirka qorsheynta dowladdana ahaa shirka uu garow ku qabaray waa loo diiday cabdiwaligaas wuxuu yiri doorashadaada dulna lagu ahe war kale hagelna hor u soco boqolkii wadankeenan tiree 8 wax dheer dadkiisii shaqo
shaqo waayay sidee wiil xil dhibaana loogu biirshay wasiir warniyada walba ko galdan ana gadhisday ma leegnay may madaxweyni hore kulli ka shanay abdiilay maxkamad ba maanta la keenay maalin kasta maxkamad la keenana wuxuu codsaday in la caafiyo ma la caafiyo caloosha ha wareegte uquba badan bu galay warnigaas caafis ma mudno war dalka Itoobiya xilligi xukunkiisa dad badan aan dambi galay maxa kulligiis loo beegsaday waa kula jiraan kooxo kale oo ka sii badanay kiiskiya awooda shakhsiga kaalin leeyahay wariya tigreega oo meelo dhoobanayno Soomaalida la hirhir gardoro edway warwar ma heesana Soomaaliland wafdi Ingiriis ha tagay wada hadalka Soomaali iyo Soomaalna hal si wada dhahan war wada hadalka jeegaysa muxuuya minnimadii in la soo celiya mar hore lagu heshiyay war heedaha war kun gowdhan ay siin ka deegnay niman yow waraa dhahay lixdankii baa la midoobay midnimo badan war wariye Saudiyaana oo Jamaal Shawqi la yiraahdo qunsuliyadda Saudi uu Turkiga ku leeyahay ayuu galay dib dambana waa la waayay meel uu ka baxay war madaxii booliska adduunka ee Interpol ba Shiinuhu galay dib dambana loo markin war Bulgaariya waa gabadha wariyaha meesha lagu kufsada lagu na dilay wariyaha haqdoor wariyaha haqdoor meertanahay war meelaha aad jeegaysiin ma Bermuda Bermuda wixii galay lama arkaan maqli jiray edo qof afrikaan ah Ethiopia visa laga marabo goronga ardisba baar wiin oo hab afrika ah tahdo oo ku goronga kiyala aniga Ethiopian na taa horan ku oga Ethiopia aadimayna halkeed ha naga joog tafasaaki dego wariyaha oromadu ba waa Soomaali wariyaha bali Soomaali le wariyaha wir he wir wir ma ani wir wir ku dhaaf ku dhaaf biyaashan garad wa ma buhar ku dhaaf wariyaha dheer aan digor tooya warkada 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 guru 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 dila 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 war bidaarta faraaqad